بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وناكسن داود يالاكن وشبكة عالمية بورما نيوز ما انت هلقا وحيلة تاقن سمافالا نوح عمر كدية او كوشا غاية قول اولها اوضا اليونيت ايه اوغو تلقى لي بدك دباتي سن انو اوغو قرقارو نوح كسو دوو شبكة عالمية بورما نيوز اد باد ما سنت هاي هوري احمد هوري ان اد باد نقوم هدعيني دمان الوضعين هذا الشبكة العالم جبورة من ليوس إن هذه أنك ورمة أول لها أوضة اليونت يتدخل لقو عاوية رنهانتي وأول لها لوغو تلقى لي إن تدخل تباليشن لقو عاوية وحل لوغو قبطو وأول لها تاقن هرمركة يو وحو قبطك دادك الدن يرتاه يو أديق دبلشدة أوضة اليونت مركة روحو قبلا مهوريو إن السوشيال ميليها أيان كباهني aragtida ah awdal unit hala taageero wana soo wadnay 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 barnaamijku wuxuu ogeystay maanta alxamdulillaah waxa uu gaaray heer uu dadka tabaalaysa waxa uu qabtay in hadaan ugu horeeyay waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu qabtay waxa kamida in uu jago u iibiyay qoys danyara oo ku dhaqan magaalada Buurama ee jagadaasi oo qoyskaasi ay maanta iskood leeyihiin sidoo kale waxa uu hooyo u dhisay qoys danyara oo iyaguna ku dhaqan magaalada Buurama sidoo kale ololaha awdada unit waxa uu soo caawiyay dad kala duwan oo siyaabo kala duwan oo xanuunsan dhammaan cid walba ka qayb qaadatay bahda ololaha awdada unit inay deeqo u soo diraan jazaakallaahu khayran waxaa soo dhana wax qabada sheegaysa nin xumarkidii waa la ogyahay waa nin ardaya waxa shaqada keliya ee aad samaysaa waxa weeye inaad baahisood soo tusto dadka dhibaataysan dadka dhaqaalaha dadka wax ugu qabato ayuu ka yimaadaa horta run ahaantii dhaqaalaha inta ugu badan wax uu ka yimaadaa dadka qurbaha ku dhaqan ama reer awdala ahaado ama reer Soomaaliland ahaado ama reer Soomaali ahaa markaanu barnaamijka baahino dadku arkaan baad lacag lagu sheegaa jaaniga qofkii ilaahay dirtay sadaqo la baxaya aad iyo aad bay horta dadka reer awdal ee qurbaha jooga imi hoos soo barteen sida wax loo bixiyo haa isbeddel bay imiday maanta dadkii tabaalashna aad baa loo caawinayaa marka inta badan dhaqaalaha waxa uu ka yimaadaa qurba jooga annaguna waa run arday baanu nahay oo wariyaal baanu nahay balse anagu waxba gacanta kuma hayno laakiin ujeedadu waa inaan baahino barnaamijyada iyo muuqaal ahaan waanu ku baahino youtube-ka twitter-ka iyo facebook-ka hawshan ololaha awdal unit ee lagu caawiyo dadka taagta yar nooxa intaad ku guda jirtay caqabadaad oran kartan iyo maanta horiyo caqabadaasa intii shaqadana ku guda jiray ka hor timid oo mararka qaar dee wixii aad niyadda iyo u haysay inaad waxan taageerto ka hor wani ku niyad jabinay ma jiraan horta caqabadu way jirtaa waxa tusaale kugu filan in bulshadaad kala kulanto lagu yidhaahdo nuux kadii xoolaha uma duucunayaa nuux kadii waa sida xooluhu ka adeegsanaya laakiin haddii lagu eeday looma jabe ma laga socdaa marka dheg jala kuma siino caqabadaha kale way fara badan yihiino tusaale ahaan qoys baad u tagtay urura kala kaadulimanaya oo meeshii soo dhexgalayo koorna anaga caawina waa caqabad kale laakiin ururada marka imaada caqabad marna ma noqon karto waayo tusaale ahaan marka ku imaada urur kale hawshun buu ka kala furdaaminaya laakiin in wax la wada qabto way wanaagsan tahay oo gacmaha la wada qabto laakiin caqabadaha inta ugu badan waxaa ka mid a in bulshada lagu gediyo lagu geliyo hadalo fadeexad ah oo lagu odhanayo hebel xoolaha ummaddu wax siisanaya hebel xoolaha ummaddu cunaya laakiin waxaas anagu uma joojino ololaha awda unit marka uu dadka caawinayo midiyo kusoo tabiya tusaale ahaan qoys marka $500 lagu soo diro waa inaad ummadda tusto marka taas anaga anoo ah ayn diirad ramadaan baynu galaynaa oo bishii barakaysnayd dadka baahana aad baahidoodu soo baxaysa ololaha awdal unit muddo kooban oo 12 cisho inaga xigta ramadaan maxaa idinka qorshaysan dal iyo dibadba haddii aad tihiin ololaha awdal unit insha allahu tacaala hore axmed hore aad baad maasan tahay ololaha awdal unit waxa uu doonayaa in bisha ramadaan uu ka qayb qaato barnaamijyo kala duwan barnaamijkaas wax kowka ah walaal afuri barnaamij la yidhaahdo oo ku kala faraqsan dhammaan dacalada caalamka oo aan la shaqeyno oo qurbajoog fara badan ay ku xidhan yihiin baan anagu halkaa kala shaqeynaa sidoo kale waxaanu baahin doonaa barnaamij la yidhaahdo afuri awdal barnaamij la yidhaahda afuri awdal baa la yidhaahdaa waa barnaamij aanu doonayno inaan ku afurino dadka danyartaa tusaale ahaan waxaan duubaynaa fiidooyo iyo muuqaalo marka fiidooyada iyo muuqaaladaasi ayaan waxaan ku dhex qoraynaa afuri awdal
أفر أول قف والبو في ذوق داونا يا أنا كذا عشان إنه هل دولار بحيو لما دولار بحيو سدح دولار بحيو سو أفرغ سمعيو كويسس كلا ثبالة سمر كا كويسس فربدم بيجرا مر كا أول أفر برنامج كلا ده هذا نصو ودنا إن شاء الله تعالى مر كا بيشد رأي أول وحنو باقي يعني نقلة كيف قاتان ولا لها أول أفر وإن دون إنه إن أنت كذا يرتها أنا أفرغ سمعيو إن شاء الله تعالى هم جلسان طنا